professor ahmed ismaaciil samatar oo kamid mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa waxa habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay dhalinyarada aqoonyahanka jaamacadaha kulankaas oo ujeedkiisu ahaa falanqaynta iyo faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye ugu horeyna munaasabadan waxaa ka hadlay madaxa faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye faysal cumar madal faysal qoomuj in la ogaado waxa u qorshaysan xisbiga kulmiye ee uu rabo teeranka xiga inuu u qabto mushaa soomaaliya taas waa hal qodob. Qodobka labaad ee uu ka leeyahay inay ujeedadiisu tahay waxa weeyaan in ay bulshada soomaaliland ee codka siinaysa xisbiga kulmiye ay ogaadaan waxa u qorshaysan xisbiga kulmiye oo ay hadda ugu xisaabtamaan. Barnaamijka xisbiga kulmiye ma aha mid aan la arkin ama aan bulshada loo soo bixin sida xisbiyada qaar. Waa barnaamij xora shalay barnaamij uu soo bandhigay xisbiga kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee barnaamij dadka u soo bandhigay teeramkii hore ee madaxweynaha cabdixamed maxamuud sigaaliya uu maanta madaxweynaha ku yahay maantana kiisii bu soo dhigay. Taasi waa ujeedada guud. Waxaan dhammaan aqoonyahanka reer Soomaaliland ugu bashaareynayaa ee inta badan la weydiin jiray wamuna soo gaaya barnaamij sheegay sida guddoomiyaha garabka dhalinyaradu uu sheegay dhammaan caasimadaha gobollada dalka oo dhan si isku xigta ayaanu qabanaynaa intayna ay suurtagelin. Sidoo kale kulankani waxaa ka hadlay Professor Ahmed Ismaaciil Samatar isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye si weyna isagoo farin u faray dhalinyarada aqoonyahanka inay si gaar ah isugu hayaan wixii ka soo baxa barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye. Soomaaliland waxay taagan tahay waqti aad iyo aad u culus, waqti wax badanna la soo qabtay oo cama hadii ay lahaynad dee waan halkaasaa ku qori lahayn waan dhigi lahayn laakiin dee buuga idin macneynayo oo idin dhigaya wixii la soo qabtay in badanna dee waan la ogiino waan idihiina markhaati ka oo ku dhex noolanay waqti. Laakiin waktiga ina soo dhaafay ee wax badan la qabtay wax badanna ay qabyada yihiin may jirto meel adduunyada doorashaynta la galo madax la doorto shan sannadood iyo lix sannadood iyo afar sannadood iyo toban sannadood meelaha qaarkood wax walba lagu galmayo weligeed ma dhacdaas oo dee shaqa adduunyo wax dhammaanaysa. Waxaan ka dhimanaynaa iyadoo qof walba lodiiska kamiila hadaan dhoolana waxay waxay waxasa bini-aadamku wuu dhammaa laakiin shaqada adduunyadiis wax dhammaa dhammaa ilaahay u baaqaadamayn laakiin dee dadaal in la kalo kuba intii noolay inay dadaal keento waa sala diintanuna waa ina faraysaa waktiga ina joognaana waa ina faraya xadaaraduna waa ina faraysaa caruurta qaran doontana waa inala sugaysaa inaan hawsheena imanka la soo baxa. Marka waxaa la taagan yahay wakti an waxaa lagu bixiyey crossroads ingiriisiga crossroads waxa weeye wadooyinkii oo isa soo baray. Marka midba meel bay ku geynaysaa inaad iska fiirsado weye markaad aa raacayso waayo waxaa laga yaabaa intay intaad raacdoy kuleer macaanaato hadhowtayna kugu soo xidhto ingiriisi waxa lay tahaa jadcen wadadii soo xidhto wadaa lagu soo baqota Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.